والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مركو الرئيس وحو ناكسن صحافة وان سلامينا صلاة الإسلام كانوا نكو سلامينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركا حيقا وحانو مهنقنا دمان شعب وينها سوماليلان 13 نوفمبر xuquuqdooda dastuuriga qaatay ee codeeyey codayn xoor ahayd oo ay u soo banbaxeen sidii ay ugu dul qaateen ee ay u codeeyeenna waan uga mahadnaqaynaa. ilaahay baa mahadda leh subxaanahu wa tacaala, isagay mahadoo dhani u dhan tahay. ilaahay nagu ilhaamiyey inaynu maanta qaranka Somaliland uu taagan yahay meel wanaagsan. waxaan maanta iclaaminaynaa gudoomiye Cabdiraxmaan sharaxa xisbiga wadani iyo aniguba waxaanu ka soo baxnay shir noo socday 2 maalmood. waxaanu u wargelinaynaa shacabweynahana u sheegaynaa inuu nuugu soo dhammaaday jawi walaalnimo saaxiibnimo oo run ahaantii si wanaagsan aanu isugu afgarannay qodobadii aanu ka wada hadlaynay. waxaan u mahadnaqayaa gudoomiye Cabdiraxmaan oo leh jeclo badan ka leh qarankan, turaalana u sameeyey qarankan, ahna mudan inaynu ku wada ixtiraamno meeqaamku taagan yahay. haddaanu nahay komishinka qaranka Somaliland waxaan uga mahadnaqaynaa shirkii aanu wada galnay 2 maalmood siduu noogu dul qaatay, siday ka muuqatay naxariista iyo turaalaha uu u turayo dalkan iyo dadkanba. si degan waayo aragnimo leh ayuu Cabdiraxmaan gudoomiyaha murashax Cabdiraxmaan noola qaatay arrimihii aananu maxayda u falanqaynay waana ku gaadhnay. aan buuggii degmada Berbera ee ahaa codaynta, buuggii codaynta waanu ka shaafinay, waananu isla qaadanay, waananu ka heshiinay, waananu u sharaxnay, waanayna la qaateen gudoomiyaha iyo madaxdii qiimaha lahayd ee la socotayba. waxaanu kaloo ku heshiinay inay tirintii gobolka Maroodi Jeex khaas ahaan degmada Gabiley iyo degmada Hargeysa ay sidoodii u socdaan. taana waanu isla qaadanay, shaqadiina way noo soconaysaa. sidaasaananu dadweynaha iyo shacabkaba ku wargelinaynaa. waanad mahadsantihiin.